سيد عبد الرحمن معلو وسلام عليه عليه خير كلام ايش كنت سيد عبد الرحمن او سودو هو نيو ساحكم سلام عليه خير كلام سوماليد waxay tiraahdaa ninku yiri ma sinin adiguna sareentiisa diib odayaasha meesha ka hadlayay ee dimaarag digli mar filosofi aan bay waadlay waxa waaye meesha qursiga ka socda qursigana waa waxa ugu qaabka daran waxa weeye waa waxa maareeyay gabdhuhu ku guurbeelaan waa waxa lagu gumoobo hadaa ogolaato ninfaca inuu ku karsoodo aan xasan madaxweyne qabiil buu noqday kadib markii dastuurkii lagu doortay ee Soomaalinimada ama Soomaaliyeed uu tuuray wuxuu noqday ka qabiil buu noqday waar la war buu noqday qabqabla dagaal buu noqday madaxweyne ma aha marka waxa la doonayaa maareeyay idinku in haduu ilaahay ku rooyahay aan kuwa idin taageersan ee xildhibaanadiina ee idin qadiyada dad maareeyay mu taageertaan oo dhabarkooda istaagtaan Soomaalida kalena kuwa idin taageersan iyagana soo dhaweeya niman iyo nimanka iska celiya aan bariga waa dhamaatay maslaxa waa dhamaatay hadalkii Sheekh Maxamuud baan ku raacsanahay haduu ilaahay ku rooyahay waxaan yaan waxaan macnaa maareeyay gardarro way dhaaftay aan haduu ilaahay ku rooyahay waxaan waa fool xumo waxa weeye aan inaad iska qabataan baa la doonayaa dagaalama dagaalama Soomaalida waxa weeye marka aad iska celiso oo sanka ku dhufato oo sankii dhigle uu arko ayuu ixtiraamku ixtiraamiyo ku soo joogsanayaa hadii laakiin markasta la iska ka kor socdo uu noo lagu barto waxa weeye waa dhibaato marka bariyahan oo dhanna waxa weeye qabqabli xasan wuxuu maareeyay iclaaminayay dagaal ka dheera ka dhana koonfur galbeed marka idina dagaal buuxa qaata waxaynu fidna ma aha maslaxada waan doonay maslaxa waan jecleyn hase yeeshee meeshan inaan maslaxan ku doonayn baa jooga marka niyow macnaha dadba waxay ku leeyihiin ba kani xasan sheekhi ma aha xasan sheekhi rubta sanad ka hor buu dhintay imaaraadka keenay waa toora jilaya waxay tahay ba lama kala yaqaan shaydaan iyo muslim wuxuu yahay kan mana qaar kii runta inuu yahay waayo cajaladiisii hore ayaa buuxa maantana waa shaqsi cusub waxba iska ninkan waa sagaal loo cusku jirta marka waxa weeye macnaha waxaad yeelaysaa niman yow ninkan maaragtay waa ninkan wanaagiid ma soo wado ninkani waxbuu doonayaa inuu ku tijaabiyo keligii talinimo rabaa inuu ku fiiriyo waxaad u baahan tihiin inaad iska celisaan si buuxda inaad iska celisaan saan idin sheegana maaragtay madaxweyne lafta garan gartiisa ha dhiibto isagoo dowladaha saaxiibadii ay la socdaan masaarida la kulma wixii dhan cadeyn buuxda sheego macnaha ha yiraahdaan annagana laguma wargelin imaatinkan waxaan waa qabiil dowladnimadii Soomaaliya waa taageeraysan waad ka baxdeen dowlad qabiil baad taageeraysaan marka waxaad yeelay macnaha waa inaad gartiina dhiibataan oo maareeyay si gar u dhiibataan dagaal ka hor garbaa la dhiibtay Sayid Cabdiraxmaan oo laakiin odayaashan inta badan ma hadli jirin hal mar ay dhawaaqeen maanta furka ay soo wada goosteen hadii laxan aasaartid hal dagaal oo kala baxnaaya noo dhiman annaga iyo hawiye dowladnimada Soomaaliyana dagaalkaasa ka dhiman maxaa loo fasiri karaa hadalkaas hadda caruur maan dadka hadlaya waa marjixii ugu dambeeyay Mailand dadkan iyo waa malaaqayadii anigu nin qoraabaanay erigan malaaq 9000 oo sar u jiraa eriga waa bariga malaaq waa laba qabiilo waaweyn oo maaragtay hore loo oran jiray waa duulay ku rooyay qabiilada hore inuu soo jeednaa oo Cumaan degi jiray yaa malaaq iyo la yiraahdaa fiiri taariikhda koonfurta waa la qariyay baa bokol history bay leedahay boqortooyin baa ka dhisnaan jiray taariikh weyn bay leedahay maaragtay waxa waa loo baahayaa marka waxa waa macnaha qodayaashaas hadalka yiraahdeen waa biyo kama dhibcaan waa meeshii ugu dambeysay dowladnimada Soomaaliyeed waxa ka dhiman hal mar inaynu gacanta isgelino rag waduuna isdeelin war Soomaalida taariikhda meedan ku maqal balidhiig iyo haduu ilaa ku roon yahay ceelbal iyo ceeldhiig iyo waxari waa la isku xasuuqay ever baa la iska dhigay markaa kadib baa la heshiiyay laakiin hadda waxa meesha taagan waan ka arkay waan ku hanjabi waa saasaa tahay maaragtay caydi bahdilkaas waxaas oo dhan laba adkaysan karo ee way qabaa tahay waraadha ismuujiya ismuujiya sandhiig la waan Soomaaliyeed in barato intii intaqaana way intaqaanaay Soomaali kale waa inay barato ciidan la idinku hayo joojiya geeri ogolaada gooj cadad sal u soo qaata ciidan mashaalla tababar baa leedihiin anuu military background baan leeyahay waan arkay ragaan rag lagu kalsoonaan karo oo xurmada soo dhaxsan kara inay yihiin waxa weyniyo gumaysi cadawga ku qabsado waxa kaaga xun kaad walaalka ka dhigeenisa oo ku baahdila kaasa loo baahay marka hore inaad sanka ku dhufato kadibna idinko wada jira ama aad qumaatu kala dhaqaajisaan marka odayaasha hadalkooda waxaa loo fasiri karaa waa biyo kama dhibcaan waa meeshii ugu dambeysay ka joogtaa waxa weeye digli marifle iyo kooxdu xasan sheekh hoggaaminayo xasan sheekh dad badan oo maaragtay daarooda xataa calo shaqaysteyaasha nimankan berigi hore absame la oran jiray hadda aan u bixiyo maaragtay abgaalsame ninka la yiraahdo
محو وكيل وزارة حمزة الوغدير وهقامي ويا كجرة تد بدن بيا كجرة والربعين صوماليات كلا لقدرو مارك تي دولة كورو يهي وحاصر نواة ظلمي كان كلاي مارك تي مجرتين وسيني ريما قداء كجرة إساق بيا كجرة در بيا كجرة ديقل مرفل بدن بيا كجرة مركا نيو ننكاني كوح ديسة وحوية وعينات كلا بحضان وضياشة هوية إسكانان هدي هدي هوية هان ديقل مرفل ومسو ويري يعني يقورا وأنا دو ديار جرودان يوم ماشان دقال بالك تسو قاضي وحويه إن وحبا كمان دم بيو سقانتا إيش سارة رجع إسك عليا رجع إسك غبتا أي سنة هين سومالي سومالي وحكو مريس تو واحد يشان إن هدول كورو يبنان كهلا دين تمارو بلين ما يين عن مرتم بي ما ركتي إن طلع سوقي راشين كي وحكي قي بقان دور عمد على ريس عم عيب مركني يا وحي إن أنا نتوه يقف عركي طول مجد سومر غرب جوجتين العقب والرصدة عن تسعة مايستا فردي كان كأني ما يو وحوى فردي ذي ما يالي بانك سلامي معلم أدي أبو ماسين هاي ماركيس السيد علي أيو سيد عبد الرحمن أيو ها استوديا وربعين تا فيرس نو أنا لقو صفري بالكيا كلا وريكتي بلد بوك بوك بخرب عا
عن ناس بعود بدأت دجاج بلد بقبق بخرب عن ناس بعود